So do I. Then ardaygi caawa meesha ku jiray arday fiican ma aha horumar mi gaarsiin doonaa future-ka aad baan waxaan weynahay yarkii studio-ga joogay caawa aad baan waxaan weynahay sida uu hadlayay si wanaagsan buu hadlayay si fiican buu dadka u kala waday dayaas cadiis ugu galada dayac dal nuurshay wadadu maraa maray xigta dadka soomaaliya nalka isku soo diray yani daaroodnimada cadeyso ana isma cadeyno beenta waa wallahi qoraxda ba haysa umanaya qoraxda haysa soo dhawaada bal soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada leekasa 1962 leekasa daarood loogu daray axmed garxaajis jaceel waa rutis saas waaye 1962 li wax badan og waaye waxaan ii sheegayaa qalbi dhagax siduu maanta u hadlay siduu caawa u hadlay nabadii nolol haddaan nahanay waa taageersan nahay nabadii nolol haddaan nahanay waa la jiraa qalbi dhagax ha noolaado cadowgiisa ha u jiro in lasoo daayo xornimadiisa haysto annagaa soo daynay nabadii nolol haddaan nahanay annagaa ka dambeynay anig ma dhihi karo ilaahay hadda anig dadka soomaaliya way degdegaan qalbi dhagax kuma degdegaya aniga ii sheeg ma dhahay lacag baa la siiyey hadalka waa laga keensaday qalbi dhagax waxaa dhiibay dowladda soomaaliya dhiibtay taas ma la isku hayo inaan ifaasiyaan rabaa dadka soomaaliya inaa ka dabageya u baahanahay dowladda soomaaliya nabad iyo nolol ayaa waxay dhiibtay qalbi dhagax ha fahmi meesha halka u wado nabad iyo nolol dowladda soomaaliya farmaajo iyo khayre ayaa dhiibay oo etoobiya u dhiibay laakiinse shaksi ahaan farmaajo iyo khayre ma ogin markii la dhiibayo ayagu ma dhiibin laakiin siyaa dhiibay xubno ka mid a dowladda soomaaliya ayadu soo magacaabatay wasiiro ka mid a dowladda saraakiil ka mid a baa dhiibay waa inaa faataan markuu leeyahy dowladda soomaaliya ay dhiibtay qalbi dhagax waa rutis hadalka faham meeshu socdo farmaaja ay dhiibay ma dhihin khayra ay dhiibay ma dhihin wuxuu yidhi dowladda soomaaliya marka dowladda soomaaliya hadday dhiibtay ma ahan inay farmaajo uu dhiibay farmaajo raalli kama ahayn mana dhiibin farmaajana soo daayay khayre ma dhiibin kamana dambeynin dadkii ka xumaadu ka mid ahaa soona daayay marka waa inaa fahataan qalbi dhagax yaa dhiibay dowladda soomaaliya dhiibtay sambaloshaa dhiibay nin la dhihi jiray saacid oo leelkasa ahaa oo isaguna booliiska xukumay baa dhiibay saas waa inuu fahantaa dowladda soomaaliya dhiibtay marka lagu leeyahay ma ahan inay dowladda dhan wada dhiibtay ma ahan waa kii caawa u dhahay wasiiradii dowladda fadhiya xildhibaanadii dowladda soomaaliya fadhida shantii soomaaliya fadhida dadkii soomaaliyeed baa fadhiya dadka soomaaliya asaga muu kala saarin dowladda soomaaliya meesha caawa uu ka hadlayay fadhiday waa inaa fahataan dowladda ay dhiibtay yidhaahay dowladdan wuu ammaanayay asaga wuxuu ula jeeday dowladda soomaaliya niman u shaqaynaya ay dhiibay marka waa inaa intaa fahantaan maskaxdiina kala u raacataan waxa meesha laga hadlay meesha hadalku socdo waa inay dadka soomaaliyeed fahmaan khayre iyo farmaajo way jirayaan way joogayaan waa nabad iyo nolol soomaaliya meel fiican bay u wadaan caawa diyaaradii qaaska ahayd ee turki baa waxaa loo diray farmaajo oo soo qaatay caawa turki buu joogaa caleemasaarka turki madaxweynaha turki wuu u imaaday madaxweynaha turkiga mise dowladda turki waa diyaaradooda u horreysa oo loogu talgalay madaxda turki mise madaxweynaha turki inay qaado baa waxaa loo diray madaxweynaha ummadda soomaaliyeed waa wax lala yaabo waayo waa waxaan dhici karin laakiinse way dhacday madaxweynihii ka horreeyey wuxuu ahaa ra-iisal wasaarihii soomaaliya in cabdirashiid aabihiis ayaa diyaaradda wuxuu qaatay oo islander yiriisa mise maraykan meelo ka mid a laytinka ba wuxuu ku aaday diyaaraddii madaxweynaha maraykanka maxaa dhihi jiray jeff kennedy markaasay dhacday adduunka mar kale ma dhicin haddana mar labaad bay dhacday farmaajo waxaa loo diray diyaaraddii qaaska ahayd ee madaxweynaha turkiya farmaajo loo diray oo soo qaada caawa taasna waa mid aad loogu hanweynaado turki ha jirto ha noolaado madaxweynaha turki inuu ku guulaystay keliya guul uma ahayn turki soomaaliya guul u ahayd marka qalbi dhagax ha ku degdeganina qalbi dhagax dowladda soomaaliya dhiibtay qalbi dhagax etoobiya loo dhiibay qalbi dhagax waxun inuu maray waa ogeyn qalbi dhagax indhaha in laga xoday waa ogeyn in la dilay bay ahayd oo maarta oo dhinto ilaah baa ka badbaadiyay qalbi dhagax maanta waa nool yahay qalbi dhagax maanta waa soo noqday qalbi dhagax kii horey uu ahaan jiray ma ahan maanta maanta lama aamini karo qalbi dhagax waa la soo bedeli karaa wuxuu u shaqayn karaa sitoonka etoobiya u shaqayn karaa qalbi dhagax maanta layskuma hadlayn karo qalbi dhagax wadanimada iyo soomaalinimada ku jirta inuu ka baxda laga yaabaa etoobiya waxay samaysaa haddii wiil soomaaliya iyo wiil etoobiyaan carsaba dhexeed isku dagaalaan wiilka etoobiyaanka agardarada la saaraa oo asaga ciidanka iyo booliisku si xun ula dhaqmaanka soomaaligana waa la buurburiyaa dadka soomaaliyeed waxaa rabaa quluubtooda in la sasabto oo etoobiya la jeclaysiiyo waa inaad fahantaan marka qalbi dhagax maanta wuxuu yidhahay dowladda soomaaliya dhiibtay been muusa sheegin laakiinse yaa dhiibay
dowladda dadkii dhiibay way cayrisay. waxaa dhiibay sambaloja dhiibay iyo saacid baa dhiibay. haddaa leedihin sambaloji deqgashood hawiye ahaan iyo xawaalla ahaan buu cayrinayaa. keligiis ma dhiibin, saacid baa dhiibay, wiileel kasaabu ahaa. saacid baa la dhiibay, labadoodina dowladdu way cayrisay, nabad iyo nolol way cayrisay. meesha qabiil ma yaalo, waxaa yaalla soomaalinimaa taalla, wadaninimaa taalla, dowladnimaa taalla. ee qalbi dhagax hadalkiisi yaan laga xumaanin, nabad iyo nolol istajiya dowladda ha ku nicinina, sidaa u taageersid si ka badan u taageera. niman mooryaana oo daba fadhiisto oo masawir la galay oo khudbadiisa ogaa inay waxaan ay ku jiri doonto waxba u dambarsanin. shalay waxay siiyeen half a million bay siiyeen in uu ayaga maalta la jirsado oo la hadlo. wuu ka diiday tii uu caawa u hadlay, tiisi ahayd iyo maskaxdiisa waxa ku jira iyo wixii uurkiisa ka guuxaya buu caawa noo sheegay. hadal wanaagsan oo qiiro leh oo wadaninimo leh oo wiil soomaaliyeed uu ku qadbayn karo oo ay dhashay maxaa dhihi karaa gabar soo daarooda iyo wiil soomaaliya wiila dhashay khudbadiisa caawa aha. aad bay ii soo jiidatay. qof walbeedo oo quluub jilacsan caawa isbedeli karay. nabad iyo nolol isxajiya isadkeeya. dowladdu waa soconaysaa, horaa loo soconayaa, guul baa la gaarayaa. qalbi dhagax dowladdaa dhiibtay, taas been ma ahan, yaan dadka maskaxa laga waalin. haddii uu dhiibay wasiir ka mid ah, sarkaal ka mid ah dowladda hadduu dhiibay, micnaheedu waxa waaye dowladda soomaaliya dhiibtay. ma ahan inay nabad iyo nolol farmaajo iyo kheyro ay dhiibeen, ma ahan. waxa waaye dadkii ayaga u shaqaynayay oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa dhiibay. taas waaye micnaheeda. waa inaad fahantaan, yaan sheekada si kale loo fahmin, yaan dhinac kale laysku faroorinin. ninkan wuxuu caawa ku hadlay xadiis bay ahayd. nabad iyo nolol wixii taageersanaa waa inaad fahantaan. dadka yaan la sirin, yaan maskaxda la wareejin, yaan dhinac kale loo jeedin. waa inaad istajisaan, waa inaad fahantaan erayga, waa inaad dhuuxdaan. laablakac baa soomaalida ku nacay, laablakac ayaan soomaali ku nacay iyo degdeg degdega iska daaya. waa la doogin, yaan la dacarsanin, waa la doogin, horaa loo socon. nabadii nolol way guuleysan, nabadii nolol way socol. qalbi dhagax hadalkiisa waxay ahayd waa wuxuu soo maray taariikhdiisu ka sheekeeyey iyo xoogaa qiiro ka muuqatay iyo caara ka muuqatay iyo soo jiidasho iyo war laga sugaayey iyo xoogaa inuu buuburiyey iyo waxyaalu ku daray. ee taas keliyaa u arkin inay qalbi dhagax nabadii nolol buu ka tirsan yahay. waxaan itusi doonaa asagoo fiilla soomaaliya jooga, dowladda soomaaliya waxaa lii caddeeyey inuu qalbi dhagax tegi doono isbuucan dhexdiisa fiilla soomaaliya in laga casumay uu tegi doono, uu meeshaas uu kasoo warrami doono. caawa wuxuu hadallada ku tuuraayey sambalooshe iyo saacid iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka laga qaaday oo isaga daraaddii loo cayriyey buu caawa ka hadlaaya. asaga cidna muuse magacaabni, hebel muuse dhihin, laagada dowladda soomaaliyeed. laakiinse dowladda soomaaliya wuxuu ula jeeday ma aha farmaajo, waa inaad fahantaan. alla farmaajaha dhiibay waxaa ku qaraabanaya dadkii deyusiinta ahaa, nabar iyo naxdin baa ku qaraaban doonta. waa maqasheen, waa maqasheen. qalbi dhagax wuxuu yidhaahay ani waxaan u baahanahay qof intuusa taageersanayn qalbi dhagax ka hor oo u nacay dowladda soomaaliya qalbi dhagax markii la dhiibay. ma jiro qabiil baa horey u nacbayd, qabiil baana weli ugu nacabtahay dowladdan. waxaa kaaga muuqda wiil waxa haysta codkor ah, wiil geesiya, wiil maaratay dowladda soomaaliya hore u wada, dadka nabadda ka soo horjeedo, dadkaasaa weli nacab. waxaa dowladdan ka daliya waa khayre, waxaa hogaamiya waa khayre, waxaa codkarka waa khayre, waxaa farmaajo meesha ku haya waa khayre. waa inaad fahantaan, farmaajo mar hor u bixi lahaa. farmaajo waxqabad iyo hamigeeda iyo kartideeda iyo muuqaalkeeda wuu leeyahay, wuuna qabtaa. laakiinse codkarnimo markay noqoto, farmaajo waxaas jiidaya oo maanta asaga tunka u saaran yahay waa khayre. farmaajo asagana wuxuu nagu dhahay aniga waxaan keeni doonaa qof iga codkarsan, qof iga wanaagsan, qof iga shaqo badan baa nii keeni doonaa. tiina wuu noo fuliyey, khayruu noo keenay. marka dowladda horaa loo soconaya, qofkii daaroodnimo ku necab, qofkii ku necab murusada ku necab, qofkii wax kale ku necab waa qof dayuusa. dowladda soomaaliya iskale farmaajo soomaaliya dhan baa dooratay 375 nin oo xildhibaano oo adiga ku madala fiqi baa imadala fiqi baa intuu cod waaye asaga wax ugu shuba waaye asagaa isdoortay oo farmaajo doortay. fiqi wuxuu islaa waxaa laga dhigaa ra-iisul wasaare, xaq buu u leeyay inuu noco ra-iisul wasaare uu malaynayay. farmaajo wuxuu arkay ninkan inuu yahay mooryaan, ra-iisul wasaare uu ka dhigin waayo waa xanaaqi, xaq buu u leeyahay inuu noco. farmaajo xaq buu u leeyahay inuu noco fiqi, waa garti buu u leeyahay. ninkan wuxuu ka raadinayay, wuxuu yidhahay codkayga kugu shubayaa ra-iisul wasaare iga dhig. ninkan wuxuu arkay inuusa dalka iyo dalka iyo diinta uusan ninkan u wanaagsanin uu mooryaan yahay. ra-iisul wasaare waa u guuri waayay, in adeerkiis buu keenay. marka xaq buu u leeyahay. in cabdishakuur 5 cod buu helay iyo codkiisa 6 cod buu helay, asagana ra-iisul wasaare uu raadinayo waa mooryaan kale badda soomaaliya gatay, asagana ra-iisul wasaare uu raadinayo waa la cayriyey. xaq buu u leeyahay inuu dowladda ka soo horjeesto, inuu mucaarad noqdo xaq buu u leeyahay.
marka inaa fahantaan waay meesha dawladdu socoto niman kan beer la house iyo qabiil bay ku soo sabanayaan laakiin si toode raasriya toode waxa balan qofka maantaan aad dilli diira farba jir xil idiira waxa dhilaha meesha martay meesha gaartaan aragno wax walba isku dilaha farmaajo aan koor istaago oo xilka uu qaado wax walba oo dawladdu ku dhaawaco aan ku xumeenay labadooda toos isku wacdaan habeen walba hadda soo kuuba sheegino كان فرماش حيرة وإنا كوشين إن دور ده كولو سيرس الله أنت كان حيرة تدرس وسارة قد يويدي واتنا واحد كوشين ما أنت عجاه كويستا وحلفت إن رجع كده حي ما هن حلفت قبيل أهان أي ورد حيسو كان قبيل بكو هذه السنة يا دقني ما بقبيل لو تاجير سا دولة تحدها تاجرين مغتشو لو كده تجيا قرح الشارع كده عم يتكون بكده عشري كيبا صون قرايا حد واحد وين من الرضاع قرح بكده عم مغتشو قرح وائلونه وين لونه يا قرح كده aad bunuulay qaraxa muqdisho shala ka dhacay waxaan la daa waxaan dhici karinba waan iloona sanad korba noogu dambeysay yaa waxaan noo keenin kara dowlad Soomaali noo keenin karto dowlad Soomaalid baa noo keenin kara ciidanka xooga dalka ku saaxna noo keenin kara dadkan daraar har iyo habeen u soo jeedo oo qoriga haysto oo waxa cunaan aan ogeyn baa noo keenin kara xilliwaan buu waxaan lagu sheegay maantay intuu social media soo galay facebook soo galay annaga lacag ma qaadano lacagna lama siiyo kan ma qaadano mucidacadaha waaweyn tago muumeelaha waaweyn laga moolo tago dadba lacag ku siiyo inuu facebook soo galo oo sidii ciyaalku u hadla lacagna lama siiyo xildhibaanada lacagta oo telefoonkooda ugu dhacda xildhibaanada baabuur baa loo gaday sawirigu lahaan jiray waardiya loo sameeyey afar afar nin baa loo sameeyey sawirigu lahaan jiray horey waa la didisay saada cali warsame oo lahaan jirtay fanaanad qaran بلد دلي في الصومالي هرتي ده لوجود دلي وسعيدنا وارديني وبرجع حلب أنا ده العقل سينجري بنفتي ذكوة ده عيد واردي يسوي ده واحد كهله مرة ما أنت هل حلب أنا لمدلو هل وسير لمدلو توضي أنا ودي تر مهانة إني مرق جذو ما مهانة ما أنت كمرد بتاع كعشي تي كعنا الشباب يتجنوك ودي تان تاس أبالة وما هي قبيل بقى قفل بكروين قبيلكم ميل وجارسينا يا مرها een waxa rabaa inaan wax nagu soo celiyo caawa wiilkii soo galay oo live ku jiray deeq aan meeshan een waxa rabaa inaan soo saaro waa artidii dad badan baa soo saaray oo social media ku jira een inkasta Soomaali markii ameel horumar gaarsiisa oo meel weyn ay gaarsiisid inay macallinkeed cunto oo adiga kugu soo noqdaan wiilkaas meel walba ku artaan taageer een nabadii nolol buu taageersan yahay wallahi inaan qabiilkiisa qoorin iyo billahi inaan qabiilkiisa qoorin Soomaalnimada ku soo saaraya inuu isaaq yahay inuu jeegaanta yahay inuu doofar doofar dhaliya ma aqaano waxaan u aqaanaa inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo karti leh oo cod kara oo dowlad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed jecel oo si kalgacal oo wanaagsan u hadlo inuu yahay arkay siyaas baan rabaa inaan u soo saaro meel weyn inaan gaarsiiyo inuu ila shaqeysto inuu ila qaraabto inuu wax ila maarto ila wax ila qabtar u baahanahay yarkaasoo kale Soomaali u baahan tahay uma baahna qabiil uma baahna maanta in maanta oo isku taageerto qofkan qabiilkaaga iyo ehelkaaga iyo jilibkaagu ku dhashay saas Soomaali isuma taageero yarkii caawa life ku jiray wallahi qabiilka sidaa qoonin Soomaalinimo ku bartay Soomaalinimo wax walba isku qabanayna meelba ku arta taageera dad badan baa soo dad baa walaha ku soo saaray daarad ahaan dadkii maanta igu xun yihiin dad aan daarad ahaan ku soo saaray dadkii maanta igu xun yihiin dad aan ku soo saaray Soomaali ahaan dadkii igu fiican yihiin marka Soomaali waxa waliya ogaada qofka Soomaaliga markuu yahay Soomaalimo aamsan yahay oo calanka buluuga aamsan yahay qof walba kaaga fiican yahay arka el guys guys qalbiga hadalkiisa een qalbiga hadalkiisa hadal wanaagsan buu ahaa hadal qiiral uu ahaa yuusu dadkan maskaxda ka tirtirin yaan si qaldan loo fahmin dawladda ay dhigto markuu leeyahay dad dawladda u shaqeynaya sanbulosho iyo saraakiisha ciidanka iyo booliska dib ay dadka airport ka qaaday waxaas dhan dawladda u shaqeynayeen qof shicib ma aheen een isoo qabo een midba magacay ku socdaa inuu asagii ma qaan dad badan baa haysta deeq een ku soo gara inuu asagii yahay in kala ma qaan soo qabiyo yahay bal waa soo qabaraya half miya garaabasho half ka bartay een magacayga ina ka baxdo waa isaa ku soo qabto een magac kale ku soo gal qofka ku jiro waa garanaya magacaydiina waa qana ka bax ku soo gal magaca ku soo gal waa ku soo qabanaya magacaana ku jira live magacayga isla markii soo qaban karo aniga kula nafkaas taageerayo suus shariif aad u maasantahay nabadii nolol hadda taageeri jirtay hore u sii taageer hore u sii jeclow dowlad la'aani maxaa la dowlad xun dowlad la'aan bay dhaanta dowlad Soomaaliya mid ka fiican aniga soddon sano jira muujidana gar iyo ciro iyo madax iyo bidaar wax walba soddon ka sano inta soo yeelay dowlad ma arag xashmuud ugu dambeeyay Mooryaan buu ahaa
waxaa ka horreeya sheekh shariif macalin dugsi qur-aan buu ahaa wuxuu kala yaqaanmanaya dowlad waxa kama aqoon saraakiil waxa kama aqoon xildhibaan waxa kama aqoon madaxweynea loo doortay hillary clinton baa noo keday ayadoo gacanta ku dhigay baa aragnay marka waxaan ii sheegayaa dowladda maanta jirta dowlad ka fiican nama soo marin soddonka sano anigaa jiro meeshaan ma taalo daarud ma yaallo hawiye ma taalo dhulkan soomaaliya soomaali baa iskale kii xilkan loo qabto kii aan doorano baa dowlad noo ah kaasaan madax noo ah ani waxa la yidhaha hawiye ma aqaano waxa la yidhaha daarud ma aqaano marka aniga daarudka aan faaninaya kan ugu dalale ana daarud waxaan aaminsanahay waa ka dhashay waa dhiiggeyga waa hilibkeyga waa lafahayga ayagaa maanta i dooranaya haddaan maanta xildhibaan uga baahanahay wasiir maanta ta uga baahanay daarud baa iga ka soo baxaya saas baan daarudka anigu kor ugu qaada ee ma ahan qabiin aan jecel ahay iyo soomaalidii kale ka fiican yihiin dadoo fahma aniga ma ahin dadkan tuugada oo meelaha soo galo qabiil ku weya ana qabiil soomaaliyeed weligii ma soo nicin weligiina ma nicin qof soomaaliyeed ima soo dilin aabbahayna weligii ma aragba waxa la yidhaha hawiye daarud isdagaalayo dhexda ku dhalanay maba naqaanba marka waxaan ii sheegaya soomaali waa hal ani soomaalina hal bar u qana soomaalina hal baa u taageersanahay qofkii uu soo noqda qofkaa soo qabanaya marka dadba haddii xoogaa yar ka hadashid oo maarata taada waxa ula jeedo ilaahay qabiil niigu dil salaamu calaykum hay horta ad waxaan kugu bogaadinayaa si fiican oo wanaagsan hadda muu ka dhacay ma maqashaa waan ku maqlaa baarigaa iga dhacay hadaaysan oo saaxib haa dhib mala si wanaagsan oo fiican oo kartili baa u hadlaysay xoogay dadkan waxay u baahan yihiin codkaaga hoos buu ahaa iyo hal su-aal baa kusoo celinaysa inaad su-aalaha bedeshid saaxiibo su-aal baana ku weydiinaya ilaah baa kugu dhaaraymicrofonka raariya markaan ku hadlaya dadka caadi ima maqlayaan because speakera kala furan sbikerada inaa wada dheeraysid waayo wax lay samaysa adaa meesha fadhiday adaa istiruga iskale manoo sheegi kartaa istiruga maxaa ka samaysa ani kuma aqaano weligii kuma arag qabiilkaaga ma aqaano dadkan u sheeg labadeena saan isku naqaano waay taqaanaa ilmo habrar inaad tahay taqaanaa kuma aqaanaa dhihi dadkan oo daaroodna ma aqaanaa dhihi nin oo qabiili ah tahay may facebook waa kusiiyey kasoo qabaqura waa kugu ammaansaday waa kugu dhiibay haysaa kuraha weliga iyo xarti ku samee fikraddaada iyo waxaa aaminsanta uga hadal nabadii nolo haddaad taageersan tahay haddaa kasoo horjeedid ka hadal baa kuraha idhegayso qabiilkamaakuwaynaliga facebookaaga waa kala kiciyey boqolaa soo geli jirtay 320 soo geliyey maxaa rataa barnaamijka waxaa la dhahaa feri barnaamijku waa barnaamij saturday sunday soo gala saturday dad kale arangareeyo sunday ana arangareeyo waa barnaamij soomaalida iyo arrimaheeda ka hadlaya meel kasta ay joogaan waa radio wax badan soo ilaa ilaas 4 sar u furan yahay laakiin programka anaga aan ku leenahay last 20-something years bay socotay dad baa iga horreeyay laakiin kfi allah dad badan baa kasoo galay dad badan baa hadda dhegeysanaya oo yaqaano waa community radio based on minneapolis ku yaalo meel kastaa laga soo galaa marka wuxuu ka hadlaa doorashooyinka gudaha dibadda arrimaha gudaha sida hadda rag badanan next week imaan doono oo ah dadka u tartamaya xildhibaannimada amin kuraasta minnesota aqalka sare aqalka hoose whatever city councils markii wax qabaan way yimaadaan soomaalida dhan su-aal baan ku weydiinaya markii aad hadlaysid oo istiriyo aad joogtid minnesota dhan ma lagaa maqlaa radio caadi oo baabuurta laga maqlo raadiyaasha laga maqlo miya mise waa wax america oo dhanaa laga maqlaa america oo dhan xaggee lagaa dhegaysta marakalo dhoo haddii laga maqlo waa maqli kastaa 90.3 yaan ku dhahay ma maqlayn miya ama 106.7 fm muxuu raadi inuu ka sheekeeya oo laga dhegaystaa yaasa dhegaystaa dadka magaalada joogaa dhegaysta waxaan rabnaa ka sheekeenaa waxaan rabnay dhegaystaan annaga waxaan rabnaa okay diyumaan haddaa hadda ku weydiiyo qabiilkaaga qabiilkaa taa manoo sheegi kartaa yes oo ku sheegi karaa haye qabiilkaa ma nala wadaagi kartaa
aad iyo aad aan kula wadaagi karaa. Haye, qabiilkaaga iyo gobolka kay badbaad. Nabadii nolol waa. Nabadii nolol ma mahawiya taamis daarad ba taa. Waa nabadii nolol meeshii kula gashaba. Nabadii nolol hadduu hawiye leeyahay, hawiye hadduu daarad leeyahay, daarad hadduu isaaq leeyahay, isaaq. Guys, saas ba, ninkaan maantay Facebook soo galay oo live uga jiray, saas qabiilka soo aqoonay, horena ugu weydiinay. Waxaa jira deeq qiso qabiilaysa tahay. Waa islaqaa habrirtii aan dhashay, laakiin laba qabiil aan kala nahay, habrirtii aan ugu yaqaanaa ee adigu dhibay. Aniga ma habrirtii? Qabiil aan saa ka bartay deeq qisoda. Aniga ma habrirtii ku dhashay? Isaaq caanka. Deeq qisoda isaaq caan jiraa ka jira isaaq. dhib ma laha, waxaan rajaynayaa maalinba Sunday inaa saacadaas kale aad soo gashid. Thank you. Okay. Umalani, ikustu meesha wali kasii muuqday, telefoonka waxay tamaa qaar. Adaa soo gashay meesha isbixi. Nin qofku noo daar. Waad waalan tahay ma kula daahay. Qofku noo daar ku dhaan, dukul qayna. Maad u raysanin. ina wacdi laguma soo qaban karo aad baan uga xumahay. Bahalka imgogo ayam sibo istaag u yahay miya. ay ku soco saaxiibkay waa lagu soo caanbixiyey de maasha allah niyo nin caana lagaa dhigay idaacadaa lagu geeyey fm ya lagu geeyey marka waxaan maleynaa waa lagu kala kiciyey waxa ka hadlays ma fahmaayo caan ana meesha caan uma soo galo taa kama hadlayno waxaan rabnaynaa ka hadlna qalbidhex soo aragtaa iyo nabadii nolol iyo wax maanta ka hadlay miis badishay nabadii nolol baa taageersataa ku ogahay aniga nabadii nolol aniga ninkaas isku qabiilaan nahay nabadii nolol waaye nabadii nololna qabiil ma ahan waxaa waaye maxaa la dhahaa soomaali maxaa lagu dhahaa waxay aaminsan tahay maxaa la dhahaa shalaab baadiye lagaa keena maraykan lagu keena markaasaa leedahay adi soomaaliga baa qaano maya runta waay ani baadiye liiga ma keenin wallahi dhegeyso three years wa you live in america three years less than three years waa ku aqaana waa kusoo baaray korkaaga haddana waxaa leeyahay soomaali ma aqaano maxay adduunkaasi u noqon doonaa soomaali ma aqaano kuma dhihina hadalka haleenin soomaali ma aqaano ma ku dhihin hadalkaas aan rabay inaan dhaho aan soo qaban kari wa sooma garno anyway aye hadee waa maa qofka kale taleefanka dami dhano qof kale ma joogo qof ayna joogee dhegeyso wuxuu ku leeyahay ninkan soomaali miya qarisu u hadlaayo hadda wuu kula yaaban yahay saan baa soomaali hadda lagaa keena soomaali ma aqaan waxaa dhiilaa ma garanayo siyarta inaa adduu ku noolaatay anyway rabaadinimada iska dhaafa laba telefon maxaa kaba dalabo telefonaya hadalkayga igu soo laabanaya idon know why anaga ana weydiinaya hadalka tu kuu soo noqonayo ma telefoonka faraha kula leyna anaga anyway runta waaye horta badiyadeen inaan soo marin ma jirto lakiinse waxaynaa leed inaan soo dadba waxay leeyihiin kan
kan mareexaan miyaa gedo ka imaada ribadi ribadi way soo hadlay leeyin waxa soo qoray fiiri horey ka ogaadeen aniga qabiilkayga waa kuu sheegay nabadii nolol waayaan ku dhahay maxaa dhahay samaa garo aniga qabiilkayga nabadii nolol waay ma garatay kulligeen nabadii nolol waay aniga qabiilkayga waa nabad laasnaybkageena waa hal dhin jira nolol kulligeen taas waay isku aabaan dhalay farmaajana wada dhalay hooyadina waa khayre taas diidanin taas kuma weydiinayno qabiilna aniga kuma weydiinin maanta sida u hadla qalbidhex waa ku weydiinayaa qalbi dhagax si fiican u hadlay oo soomaalinimo ku jirta oo wadaninimo ku jirta ma garatay si fiican markuu yidhaahay dowladda soomaaliya i dhiibtay wuxuu ula jeeday ma fahantay mise waxaan la mid tahay dadka soomaaliya sida khaldan u fahmay maya wuxuu ka waday dowladda ay dhiibtay runtiisa waa dambaloolshaa dhiibay soomaahan oo si fiican baa u fahantay bilaash mareexaan uma tihin nin caqli galaa tahay nin waxgalada tahay aad baa kaaga mahad celinayahay sida wanaagsan u fahantay iska geesbaumalaynayaan murushada mareexaan ma dhibaan adiga waxay rabaan iska malaynayan marka ani cidday rabaan ha ka raadiyaan maxaa dhahday dadka way iska gees garanayaan inaa ma dhibaan murursade mareexaan soomaada garan oo cidda ah inaan ahay waa iska gees garanaya maxaa kawadaa adiga dhaqacelis buu ubaahan yaha waraa mana maqashaa waa ku maqlaya dhaqancelis baa ubahanta ku leeyahy midka adoo hadda lagu keenay ani ma garanaa se isku qabanaysa adoo shala lagu keenay maanta dhaqancelis lagu geeyo mar dhowa lii keenay xaggee liiga celinaya madaxweynaha iskaa bulada hadda kusoo qoraya idhegeyso inaadeer sidaa wanaagsanaa u fahantay qalbi dhagax dadka soomaliya ilaah wada fahasiyo si fiican baa u fahantay inkastoo soomaaliya carriir kuu yahay mar kale isbaqlaynaa insha allah ayo waa ku salaamaya ahy demi saa usoo gashay u demi sharci baa ka yaala sharci madaxweynaha ma lagu soo qaban karo aad baan uga xunahay